بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا waxaa ku yimid booqasho rasmi ah waddanka Djibouti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo. Booqashadaas oo ahayd in uu la kulmo madaxweynaha dhigiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo kala kana wada hadlaan xiriirka labada waddan, xiriirka mandaqada iyo soo xoojinta xiriirka walaalnimo taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladood. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha maanta, kadibna waxaa qasriga ku qaabilay xafiiskiisa madaxweyne Ismaaciil madaxweynaha iyo wafdigiisa. Wadahadalna way galeen dheer labada dhinacba ah, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaas taariikhiga ah. Sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ka mahad celisay, mar walbana ka mahad celisaa ciidamada hiil walaal ee u jooga inay sugaan nabadda iyo xasilinta waddanka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Djibouti waxay ka mahad celisaa markasta taariikhda gobonimodoonka ee waddanka Djibouti. Wadahadalkeena maanta soo gunaanaday. Marka labada madaxweyne iyo wafdiga waxay aada uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaalaha, dhaqanka iyo taariikhiga siyaasadeed ee ka dhexeeya, sidii loo wajihi lahaa isbedelka ka socda iyo sidii loo nabadayn lahaa mandaqada dhan ee Geeska Afrika.